qoraalkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee federaalka soomaaliya kuna qornaa luqadda carabiga ayaa lagu cambaareeyey gantaalo lagu ganay dhanka magaalada barakeysan ee elmaka almukarama waxaayna caddaynaysaa in beegsiga aqalka alleh xurmada leh uu yahay mid aan la aqbali karin waxayna u aragtaa faldembiyeed iyo dabeecad shirqool oo ka dhana goobtaasi barakeysan sidaas waxaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya sidoo kale dowladda federaalku waxay bogaadinaysaa ciidamada difaaca cirka ee sacuudiga oo ka hortagay laba gantaal maalintii isniinta kan koowaad waxa uu ku qarxay magaalada daif oo isagoo ku jihaysnaa magaalada maka halka ka kalena lagu burburiyey samada magaalada jidda qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee federaalka laguma xusin jabhadda xuutiyiinta oo sacuudiga ku eedeeyey inay gantaalada ka soo ridaan dhinaca yeman bartilmaameedkuna ahaa magaalada maka ee daasi waxaa diiday oo iska fogeeyey kooxda xuutiyiinta xulafada sacuudigu hogaamiye ayaa ilaa sannadkii 2015 waxay duqeymo cirka ah iyo dagaalo dhulka ah ku hayeen kooxda xuutiyiinta oo la xidhiidha dowladda iiraan kuwaasoo maamula qaybo ka mid ah dalkaasi yeman oo ay ku jirto caasimadda sanca xuutiyiinta ayaa gantaalo iyo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ku weerara magaalooyinka iyo xarumaha saliidda laga qooday khaliijka